Kudahamba, Kenyaanka waxay isha ku hayaan natiijada ugu dambeysa ee doorashada madaxweynenimo iyo xilliga lagu dhawaaqayo iyadoo shaashadaha iyo raadiyaha dhegta lagu hayo isla markaana la eegayo halka xaaladdu ay marayso. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC waxay si isdaba jooga u soo saarayaan xogaha dhammaystiran ee ku saabsan ilaa iyo iminka inta codad ay tiriyeen, inta u harsan iyo caqabadaha hortaagan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Wafula Chebukati ayaa sheegay in guddigiisa isbeddello ay ku sameeyeen qaar ka mid ah foomamkii la soo gaarsiiyey, wuxuuna sheegay in dukumiintiyada natiijooyinka doorashada oo ay u soo gudbiyeen 104 ka mid ah saraakiisha doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen sida loo kala helay. Mr. Chebukati ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammayn doono hannaankan ay doonayaan in ay si rasmi ah ugu ogaadaan tirada codadka Kenyaanka iyo halka ay kala aadeen, iyadoo doorashadu ay si weyn isugu hayaan Raila Omolo Odinga iyo weliba William Ruto. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kalsooni badan lagu qabo xilli habeen ah in lagu dhawaaqi doono natiijada ugu dambeysa habeennimada Isniinta ama weliba habeennimada Talaadada. Guddiga doorashooyinka waxa uu sharciga u ogolaanayaa in 7 maalmood gudahood ay ugu dhawaaqaan natiijada doorashada madaxweynenimo. Inta badan doorashooyinkii guddoomiyenimo, senatarka, iyo weliba xildhibaanada iyo kursiga haweenka ayaa soo idlaaday, waxaana la sugayaa oo kaliya kursiga madaxweynenimo iyo cidda ku guuleysatay, waxaana u harsan 7 maalmood oo keliya marka la fiiriyo muddada dastuurka uu ogolaanayo guddigan. Iyadoo loo arko Wafula Chebukati iyo kooxdiisa inay aad uga baaraandegayaan in ay ku ceeboobaan doorashada natiijada ka soo baxda oo haddana lagu qasbo inay dib ugu laabtaan sidii dhacday 2017-kii oo la ogaa in doorashadii markii lagu dhawaaqay natiijadeeda maxkamadda sare ee dalka ay tiri doorashada waa in dib loogu laabtaa xilligaas oo uu muran ka keenay natiijadii soo baxday Raila Omolo Odinga oo iminka ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doonaya hanashada kursiga ugu sareeya Jamhuuriyadda Kenya 5 sano ee na soo aadan.